ka wasaaradda hawlaha guud ee maamulka booqorta gudoomiyaha gudiga qadaraasiga qaranka wasiirka wasaaradda hawlaha guud wasiirka wasaaradda jidadka wasiirka wasaaradda biyaha gudoomiyaha maamul wanaaga muxtar gudoomiyaha tayada dhammaan gudida ama komishinka qandaraasyada qaranka shaqaale weynaha qandaraasyada qaranka dhammaan mas-uuliyiinta kale siyaasiyiinta agaasimiyaasha guud wasiirka wasaaradda maaliyadda la taliyaha dhammaantiin inamiyaha laba saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli bacd asalaam sida maanta la sheegay waxaanu soo bandhigaynaa xeer nidaamiyaha ka sii farcamaya xeer number 82 oo ah 2018 xeerkii ay guddiga qandaraasyada qaranku ku shaqeeyaan waa xeerkii nagu ansixiyeen baarlamanku waa xeer ay sameeyeen baarlamankii baarlamankan ka horreeyey xeer nidaamiyahaasi wuxuu ka sii dhaqaaqayaa kulligood waxaanu wada cadaynayaa sidaa halkaa ku aad arki doontaan wuxuu sheegayaa meel kaste oo ay guddiga qandaraasyadu ku shaqo leedahay iyo qandaraas kaste had iyo jeer xeer brid 2 waxaa aragteen annagoo sheegayna in wixii barakyumana ee $5,000 ka yar ka badan in ay guddiga qandaraasyada qaranku u wakiishay ay u yartay $5,000 una badantay billions maaha milyano billions oo wuxuu qaranka somalilan oo dhan ku shaqaynayo runtii maaha shantaa kunna inaanay wixii shakun ka hooseeya caali matalin isla shantaa kun baa la isugu imanayaa lafteeda xeer nidaamiyahaas wuxuu sheegayaa maxaa shantaa kun baa ku jiraysa wixii ka yar waxay tahay macnihii maanta annagaa joogna guddoomiye baa joogta halkaa odayaasha ay joogaan gudoomiyihii baa jooga barina agaasimihii guud baa jooga barina tiim kaluu baa jooga annagana meelo kalaan insha allahu tigi doonaa tiim kaluu baa jooga laakiin shaqada iyo sistamka inaanu ka tagno sistam adag oo shaqaynaya ayaa wanaagsan halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirada sida dhow noola shaqeeya ee fuliya xeelkan xeer number 82 ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilana uu saxeexay amarkana ku bixiyey in lagu shaqeeyo taasina ay keentay inay cadaalad fara badani dhacdo in dad aan qandaraaska heli jirin ay helaan libinteeda iyo sharafteeda iyo cadaaladeedana uu leeyahy madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan annagana uu nagu dardaaray runtii iyo wasiirada uu ku dardaarayba ee oofiya ee ay u dambeeyeen wasiirka biyaha uur saaxiib ibni cali oo a ka warhayseen labadii ceel ee u dambeeyeen ee imanka meel intuu meesha ima ceelma meel kale lagu mariyo runtii waxaa la mid ah abtigii oo hadhow ay moodi doonaan in abtinimo ku ammaanayo cabdillaahi abakar runtii oo wasaaradaha sida dhowyagana aan u wada shaqaynay hawlaha guuda dhis kasta oo aanay ka qaan ayaguna soo qiimeeyaan annaguna aanu runtii marno cabdillaahi abakar markii horena dee komishinka siday ugu muqaadaa ka tirsanaan jiray waxaa leeyahay wasiiradoo dhan way ku ammaanayiin wasaaradda maaliyadda waa ku wada shaqaynaa dhammaan oo dee waxaan waraaqahanaan qornoo dhan lacagta iyagaa loola tegayaa wasaaradda gaadiidka wasiirka cusub oo dhigta si fiican u ammaanayo wada shaqaynta aanu leenahay haddaba waxay yana halkaas soo geli doontaa insha allahu tacaala oo la faahfaahin doonaa faahfaahinta ragga kale aan uga tegayaa dowladaha hooseo dhan ee dalka dhammaan dowladaha hoose dalku maaha dowlad kale iyaguna waxay ka mid yihiin dowladda jamhuuriyadda soomaalilan waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayuunbaa ilmahana u dana iyaga laftoodu wax allaaliya waxay qandaraas bixinayaan waxay mari doonaan xeer number 82 iyo xeer nidaamiyahaan soo saarnay haddii ilaahayda waxay noo ogolanay inuu sharcigu sarreeyo sida ay ahayd ku talagalkii kaabeynkii madaxweynaha qaaliga ah jamhuuriyadda soomaalilan waana arkay saar inuu sharcigii sarreeyey wabilaahi